waxaan ku leeyahay war wiilasha reeroodii iskaga celi inta ay nool inta banday dhibatay nuux baas macaanow adiga ka nool raggii saraakiisha ah oo adiguna waliba sida warku nagu soo gaaray inaad dhaawacto xanduluhu ku go'an yahay waliba ka warayna deegaanka reer Laascaanood ka soo jeeda dhalinyarada u dhalatay gobolka reer Laascaanood dhalashadeeduna waa beesha gari koombe maanta halkan aan ku raggan aad arkasaan ee hareerahayga taagan waa rag beesha gari koomba oo deegaanka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobolada SSC oo ka dagaalamayay furamaha jiida hore ee colaadeed maxay ahayd tooy waxaan halkan markaa aan shirkan ugu qabtay in aanu ka dagaalamano meesha la Laascaanood nima SLM-na aanu la jihaadano inta naga nool yahay aan intayadaas dagaalka aan midkiinana ka baxayn si kuwa xagga ku maqan ee dhulka deegaanka iyaguna aanu rajaynayna inay iyana soo galaan dagaalka waxaan leenahay idina walaalayaal dadkani waa dadkii aanu ka dhalanay waa tolkiin annana waa tolkayo idina tolkayaatiin idina soo gala oo ciidan iyo xoog iyo hub iyo waxa ay saaman nagu soo siyaadiya intani naga nool yahayna dagaalka waan sii wadanaa Muuse Biixina waxaan leeyahay wardaarood reerka la yiraahdo Muusow maxay ay tahay wiilasha reer miyiga aad ka soo ururinaysid geelasha dhexdooda ilaa ciidankaaga iyo maxay ay tahay militarigaagii horaad u cuntay adiga iyo ninka la yiraahdo nuux taaniye wiilasha reer miyiga ee aad ka soo kaxaysay reerahooda waxaan ku leeyahay war wiilasha reeroodii iskaga celi inta ay nool inta banday dhibatay nuux baas macaanow adiga ka nool raggii saraakiisha ah oo adiguna waliba sida warku nagu soo gaaray inaad dhaawacto xanduluhu ku go'an yahay waliba ka warayna marka waxaan leeyahay inta yare wiilasha yare meesha jooga ee reer miyiga ee aad soo urursateen ee xoolo dhaqatada ah ila military ma leeyihiin maxay ay dawlad 30 sano dhisnayd oo shacab reer baadiye soo ururinaysa lama arag oo naaga kimis u soo dubayaan war meeshoodii ku celi Muusow dadka dhalay baaba yaab le maxay ahay tooy waxa ay gacanta maxaa ka qabsan leeyihiin